بسم الله magacaygu waa cabdirasaaq ismaaciil sheekh mudane cabdirasaaq oo laga soo doortay degmada galbeed ward ama MCA loo yaqaano walaahi saaka falka ay ku kaceen dowladda aad baan oga xumaday aniga haddaan ahay qofka laga soo doortay wardkaas ummaddii waa isoo waceen electorateka oo ugu dhaheen niman kanjooba meesha imaadeen oo ciidamo askar wataan oo dhululkii meeshii wixii guri dhisnaan ay dumiye wixii gubi karaan ay gubeen falkaas dowlad kuma dhaqaaqi karto oo dowladda waxaa la rabaa inay protect garayso dadkeeda propertigeeda dadka maalkooda wax walbaba inay protect garayso ayaa loo baahan yahay laakiin inay dowladdii propertigii iyo guryihii iyo dad qaar wataa meesha lagu dhaawaca la sheegaa falkaasna waa fal aada u xun aniga qaas ahaan haddaan ahay MCA-ga lasoo doortay arrintan waxaan ku ognahay marhan ilaa resolution noocaasayto markay fal nooca ay ku dhaqaaqayso dowladda waxay ahayd ani kulley sidii aan u fahamsanahay inay baarlamaanka arrinta ayada la keeno baarlamaanka haddii resolution ay tahay iyo haddii bill ay tahay whatever waxay taba inta baarlamaanka lagu ansixiyo waxa baarlamaanka ay sameyen marka ayada lagu dhaqaaqo waxaa la ii sheegay amar wasiirku u bixiyey inay tahay oo u dhahay amar baan bixinahayaa wadada wixii dhinaca ka ah inay la digi karin su-aashu waxaa waaye waxaan waa inay sharci wax ku salaysan ay tahay muhayaa sharcigaasayto ama haddii assembliga hore ay mariyeen maxaa yaele anaga ma dhigi karno assembliga hore waxay mariyeen waxba kama jiro ma dhigi karno waa dastuur waana la raaci haddii ay tahay bylos countiga ay mariyeen horaan of course bylos oo assembliga ay maran oo soconi ma laha hadday tahay act misena wax sharci ahaan oo baarlamaanka kore ay sii mariyeen waa aqri hadday sacula ama wax exactly sacula ama wax waraq ama wax soo dejiyeen national lands commission hadday tahay ayadana waa gooni waxaasoo idil waxay u baahan tahay public participation ummadda in loo sheego la yiraahdo adiga gurigaada nin saa kugu soo duulay oo ciidan kuula imaaday ninka waa dagaal unba ujeeda laakiin haddii lagu sheegin waxba oo banaana ka maqlayso laleey guryaha waa lagubahaa saanaan la sameyna waa arrin aada u xun dhulna waa very emotive meel walbo arrin dhul conflictu ka jirana dhiig baa data dad baa isku laaya dad baa dhaawax ku noqdaan arrintaana ma rabno inay gaarise ka dhacdo waxaan ugu baaqahayaa county governmentka in arrintan ay joojiyaan si degdega laisku soo noqdo drawing boardka laiskugu imaado because countigan ummadda gaarisa ka dhexeysaa weda dad qaar ee doorteen mise ee dooranin countigan county governmentkan ummadda gaarisa idil iyo hadda hogaamin haysaa so the best thing ayaga keligood inta meel iska fadhiistaan waxba ma samayn karaan waa inii shacabka ama dadweynaha la wacyi geliyo oo loo sheego hadday tahay si sharci darna si sharciga aa muwaafaqsanen dadka hadday dhulka ku qaateen oo hadda la regulate garen rabo then waa another thing all together waa in shacabka loo sheego la yihaahdo horaan lama diiwaangelin wixii sharci miina marin haddaa sharcigana la marini wixii fee ama fine ama wax loo baahan yahay bixiya waa wada gooni ah oo saa loogu sheego hadday tahay dhulka ay dowladda u baahan tahay inay ama xafiisi ka dhisaan ama wax ay sameeyaanna then dadka ayaga dhulka dad baa iska leh dadka dhulka lahaa ayagana lala heshiyo la yihaahda walaalayaalow dhulkan dowladdii waa ka maarmi wayse loo celiyo xaqoodii mise waxooda lacagtooda loo celiyo meel kale dhulka raadsadaan waxaasoo idil waxay u baahan tahay in hoos laisugu soo dego laakiin hadday noqoto dowladdan inay kor u kacaan ummaddana ay gurumo iyo baangada iyo wax ay qaataan ayagana kor u kacaan meesha waa laisku lahayn and I don't think the intention of the government inay tahay inay dadkeeda ay dilaan marka waxaan ugu baaqayaa county governmentka and I'm directly appealing to the governor in laga faa'iidaysanin asaga iyo shacabka dhexdooda laga faa'iidaysanin asagaa lasoo doortay asagaa mas-uuliyadda haya in uu ummadda la involve gareeyo dad masaakiin baa hadda meesha guryahooda saaka ku burbureen oo ku baaba-een oo qaarkoodii suuqa orahay ku qoraxda ogaantay ambooga iyo indiisi wax ku gadanayaan lacagihii ay safe gareeyeen intaasoo sana plotiya ay ku gateen inay haddana maanta laga dhistiro garee of course qofkan waxaa suurtagal ah plotkan inuu maanta iyo beri uu dhisi karin dad karti u leh jirtaa awood u leh oo plot maanta markuu dhiso berina uu maanta markuu gataa beri uu plotka dhisi laakiin qaar muhiimadda arta waxaa waaye plotka inay helaan markaa kadib ee lacag mise dhaqaale u raadaan plotka ay ku dhisi lahaayeen
marka ayadan in loo dabeeliyo oo loo yara dabciyo marka arrintan waxaan dhihi lahaa anaga hoos yaan isku sii qoriga hoos yaan isugu dhigan anaga yaana isku soo noqonay yay noqonin shacabka iyo dadweynaha shacabka iyo dowladdii baa isku hormarsan isdagaalaan waa arrin aada u foolxun anaga waxaan rabnaa countigan MCS haddaanana weligaan waxaan ka shaqeyn jirnay ama hata gabanaga u sheegnay shantan sano inaan la shaqeyno shantan sano inaan rabno in midnimo gaars aan ka abuurno wada shaqeyn ummadda loo shaqeeyo horumar loo shaqeeyo oo la gaaro laakiin hadday noqoto inay isku dhex noqdo arrintii way fogaani qabiil bay tegi waxay tegi inay meeshi nin walba dhulkiisa uu dhaho dhulkaygaan reebanay marka waxyaala badan baa kasoo bixay waxaan leeyahay oo countigan ugu baaqahaa inay arrintaas ay ka noqdaan ay reconsider gareeyaan annagana haddaan nahay dadweynihii lasoo doortay we have role baan leenahay meeshan assembliga waxaan leenahay committee idil oo lines ku shaqule arrintaa ayaga in lagu soo gudbiyay oo loo keeno la yirahdo arrintan baan kaba rabnaa committeedii arrintaa iyada ay ka shaqeeyaan assembliga la keeno aan fiirino haddaan aragno wax countigay dan u tahay wadanku idil uu dan u yahay dadkii anfici ummadda lagu noqdo because constitutionka naftiisa wuxuu sheegaa step walbo la qaadaa in dadka la consult garee in public participation la sameeyo laakiinse one morning taas kasoo kacdo action ma qaadi kartid so with that waxaan leeyahay county governmentka inay arrintaa reconsider gareen national governmentna waxaan leeyahay ayaga naftooda they have a role ciidankan ee meesha dadka kusoo daadinhayaan ee qaar loo hanjimahay oo gudaha lagu tuuraa qaarna qoriga lagu dhufanaya xabadaha ay tuuraan ayadana waxay tari ma lahan so the national security also they are supposed to enforce law and order and not create tension within the communities so ayaga naftooda waxaan leeyahay wasitumike yaa loo isticmaalin suxun county commissionaga regional commissionaga nimanka uweyn nis kulli waxaan leeyahay arrintan haddii laga fiirsanin dhib maanta hadda waqtigan aan taaganahay dhib ka weyn bay keeni doontaa mar meeshan ama ciidanka dad ay laayaan ama dadka dhexdooda ay islaayaan yay noqoni doontaa in laysku maado la yirahdo maxay ku dhacday marka intay meeshaa gaarin waxaan leeyahay hoosa laisku soo noqdo aana ka tashanno waxaan waa waddankeena waa magaaladeena waxba islama gif karno aan isla fadhiisano xal aan gaarno maanta harta meesha markaan tegay dad ay dileen waan aragnay yar hadda xoolaha la jiro oo iska masaakiin oo suxun u dileen waa la itusay isaga naftiisa uu sheegay u dhahay ciidanka ay dileen maamo ayadana iska xaamilay ayadana way dileen wiil iyo maamona way xireen intay dileen bay weliba xireen haddana waa lasoo sii daayan maqlaa marka way jirtaa dadkii hor istaagaan oo damcaan oo dhahaan maya arrintan ma suurtagelaysa ilaa haddee saan kuu sheegay dhulkaadii oo dad imaadeen oo rabaan inay inoo dumiyo la gubo qof ogolaani ma laha so youll have to protect yourself marka arrintan horaan waxay ahayd dad markii dadkii isku qabsadeen kadib miyay dowladdu imaadeen oo dadkii xarigii ku bilaabeen sidee ahayd arrintan walahi arrintan ilaa hadda su-aasha dadka ay fahmi laayihiin ama yunoo difficult question waa taa hadda ay weydinayso dadka markay dhulka isku qabsadaan hadday dowladda soo dhex gasho ee dhahda dhulkan waa la isku qabsado dowladda la wareegi waa gooni wax dad isqabsada ma laha wax dad islaaye ama isdagaaleen ama dacwo ka imaaday dhinacaasayto aan garanahay khusuusan galbeed madiina location ring road hadda wixii dhinaca kee aan garani oo buuq iyo dagaal ka imaaday ma laha waxaan aragnay action oo last week mise tii ka horreysa bilaabatay inay laba ciidan laba gaari oo ciidan ay ku jiraan gaari yar oo countiga ay leedahay nimankan kanjo loo yaqaano oo weliba qolo mukaambe intay soo wateen guryo distroy garenhayaan gubhayaan plotya fence gubhayaan oo dab ku shidahaan unbaan ka war helnay laakiinse waxa oo dad islaayay maan arkin taas waa aan ku leeyahay waa fal weligeed aan arkin arano meel ay ka dhacdaan ma garanay countiyaha kale waa iska warqabaadaysa social media mediaga caadiga tvda iyo newspapergaa jiraan waxaan waa la arki lahaa but i don't think inay meel ka dhacday inay county government intay iska soo kacda one morning ayagoo national government iskaashan aan inay dadkooda iska burburiyaan oo la fiji dadkaasna intaasoo sanay degnaayen countigan county governmenta ka horreysay marka waxa sharci hadduu jiro yes we don't refuse and i'm not saying sharci hala jibi i'm not saying dadka intaa iska tagaan plota iska qabsadaan yes waa loo baahan yahay sharci in la dejiyo waa loo baahan yahay nidaam in la yeelo waa loo baahan yahay all those things but what i'm saying is this is a government kood bixiya amar oo dhahday hala distroy gareyna malaha oo kootoo dhaa lagu socdo so what is so difficult maxay u adag tahay in wasiirka iyo area leaderska
inta la isku imaado la tashto why is it difficult. I'm not saying that to be in a arin difficult to mark ar dadka waxa ugu baaqaya saakan waan u sheegay inay harta ayga istijiyaan and saako waxaan ku dhahay of course qof ogolaanaya inuu gurigiisa la dumiyo gurigiisa la gubo hanti intaas oo sano uu safe gareynayo oo meel dadkana waa dad iska tabar yar and malaha and of course with that anger qof uu damci inuu dagaaltamo oo taa nin qori wato damci inuu gruun kula dagaalo ama bangad kula dagaalo marka waxaan ugu baaqayaa harta marka hore inay istijiyaan ana laba wada hadda noo banaan wadadu hore waxaa waaye inaan county government-ka engage gareyno haddii naga ogolaan waayaan mise hadal naga dhageysan waayaan haddee wixii sharci baan iskula tigsanaynaa waddankan sharci baa jira maxkamad baan aadeyna and arrintan maxkamaddu maan isla aadeyna and it is not the first time hadda ka hore aan kula hadlayo there's a court ruling oo Embu High Court ay rule garaysay in dhulkaasayta ummadda ay leeyihiin la daayo middeeda kale there's also you know waxaan politicsna way ku dhex jirtaa biri hore you remember the entire Madina location waxaa la raacay Sangur now dadkii xoogaa cabsi baa ku yiri jirtaa marka aad dadka dhulkooda ka reeb haysid oo aad soo durjin haysid oo aad leedahay inta ma digi kartiin oo inta kama durki kartiin now you know you're dictating on people and the constitution is very clear everybody has a right to live anywhere he wants in this country aniga maanta inta ka baxo Sangur waan iska soo digi karaa I can't be asked lima digi karo maxaa inta maxaa u digtay there is no land oo hadda maanta aan garanayno within Garissa town oo la dhihi karo meeshan intan waa xarad dowlad wax ilaa untoo digi karo malaha aniga haddaa garanaysin kule media ama qashan waa diisheegaysin laakiin wax aan garanayna malaha soo qof walba meel alla meeshuu rabo wuu digi karaa ring road kaasita aan ka hadlayno wixii dhinaca kaana unless CEC uu na dhihi rabo ilaa iyo modica waa illegal oo waxaasoo idil baa la duduminoo hadda iskuhaawan baa la bilaabi suurtagalna maaha meesha dad baa hadda ku aroos galeen oo ilmo ku dhaleen oo ku weynaadeen oo iskuulaha ku jira there's a lot of institutions marka harta taa ayda ma suurtagelayso ummadda waxaan ugu baaqahaa inay calm noqdaan istijiyaan insha allah arrintan xal baan u gaarinaa dowladdan waxaan leeyahay ummadda waa ummadiina haddayna waan sheegay governor-ga xusuusan waxaan leeyahay yaa laga faa'iideysanin asaga iyo dadka dhexdiisa raka telsna way jiraan oo rabaan asaga inay magac ka halayaan oo rabaan ummadiina you know magac madaxa la iska horkeeno arrinta asaga ninka lasoo doortay asaga ninka mas-uulka ah waxaan leeyahay si ugu dhaqsiya badan ha raadiyo solution oo arrintanita lagu damin lahaa laguna dhameyn lahaa ummadda dhulkooda sidii u leeyihiin nin walbo kii sharci ahaantiisa wax sika ah ha loo dhammaystiro ha loo sharciyo kii u baahan inay tax laga qaado ama fine laga qaado ama whatever they are ready they are more than ready diyaar waaye laakiin dialogue ha initiate garaan governmentska xoog ma lagu geli karo malahan haddii xoog waxa lagu burburin karo I mean dad markaa meeshaas waa hawaye waa wadan burbure Garissa markaas ita day noqoto dowladdii inay fooska ay ku socdaan ay ku socdaan ummadana ay istaagaan ay dhahaan anaga waan isdifaacayna marka waxay noqonay dowladdii inay wax layaan ummadana inay meesha ku baaba'aan bay noqonay and if that is what the government wants then I don't know an issue of another day but dowladdu waxay leeyahay let's exhaust the mechanism sharci baa jira there is an act land act aa jirta is an urban and cities act aa jirta let's all those and sala firino assembly aa jirta let them make use of the assembly if anything ay rabaan in loo ratify garam si wax loo sameeyo then let them use the assembly why are we elected when we were waiting the CEC Ballantyne waxay ahayd whatever action steps ku qaada inuu involve gareeyo assembly inuu engage gareeyo assembly laakiin inay you know actions la qaado that is a and action noocaas inta aad buu halis u yahay oo khatar u yahay national security guna county security guna halis iyo khatar u yahay khatarteeda ay leedahay marka arrinta ayada inay dowladdu ay ka fiirsadaan oo hoos la isku soo dago dialogue la initiate gareeyo labada hadlo ummadana taa diyaar bay u yihiin barse loo sameeyo wax walba loo sheego adi haddaan ku dhaho maanta waan kugu soo socdaa gurigaadan kaa dumin markay ugu badan tahay harta ilmihii iyo wax walba rarani markaa kadib baa dhihi maxaa la ii sameynaa maxaasaa loo yeelaa laakiin adoo hantidaada iyo ilmahaada iyo waxal meesha joogaan taragta maanta la imaado la distro garay you will not accept ma ogolaanaysid xoolo intaasoo sana aada soo invest garanaysid marka waxaan leeyahay dowladda please this is your people and wajihi ha la hagaajisto ummaddii ha la nabadgeliyo dhulkooda ha loo daayo wixii kale oo markaa sharci ahaan la hagaajinna wadadeeda aan qaadno anagoona waxba aana dil waxbana aan distro garayno
أكثر.